warar hordhaca ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Kaawagoday oo ka tirsan degmada Wadajir ee Koonfurta Muqdisho. waxaana qaraxa uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay. dad ka badan 30 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxa iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. dadka ugu badan ee qaraxa ku waxyeelooba ayaa ku sugnaa maqaaxid laga cunteeyo iyo goob qaadka lagu iibiyo oo sida aan ugu fogeen halka qaraxa uu ka dhacay. gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta ka qaaday in ka badan 40 qofood oo dhaawac u badnaa, waxaana dadkii goobta ku sugnaa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa kii ugu qasaaraha badnaa ee lala beegsado goob dad shacab ah ay ku sugnaayeen. gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulla Afrax oo isna wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in qaraxaas lagu waxyeeleeyo dad shacab ah. dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray saan dareemayna cadowga u bareeray in ummadan uu dhibaateeyo muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. halkan oo xilligii ugu diisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxi oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ka dhacay. tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad u badan yahay. wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. waxaan rabaa in kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaaray halkan. waxaan muxuu ahaa aad iyo aad oo waxaan aanay ma karno waa qadar waa muxuu ahay in halka ku dhintaan ay inta ku dhimatay Ilaahay u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halka ku dhaawacmaan Ilaahay u qadaray. ma jirto ilaa hadda sheegatay qaraxan oo noqonayo midkii ugu horeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka la wareegay. Cabbaas Xuseen, muuqaal baahiyaha Saab.